su'aashaan gabar walaalay ka imaatay, waxay tiri ninkayga shukaansiyan ka kari la ahay ee maxaan sameeyaa? Marar badan ayaan ku qabtay asigoo wax shukaansanaya, telefoonkiisaan qaaday, waa arkay sawiraan arkay, hadalaan arkay, waa isdagaalnay, laba mara isfurnay, kii u dambeeyey waaye, asigana ma toobad keenooyo, telefoonkan uu maanta dhan saaran yahay, waa dhaartay hadda kadib uu kan sameeyo inaan furitaan ka dalbanayo, telefoonkiisa waa ka baqooyay inaan fiiriyo, inaan wax kala arko. Ninkan shukaansi waa ka kari la ahay, maxaan sameeyaa? Talaan u baahanahay ila soo taliya. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaah walaalahaydkaka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkii ila tali iyo xalaqa cusub. Su-aasha maanta waxaa waaye, gabaraa soo dirtay, waxay leedahay ninkiiga waxaan kari lahaa shukaansi ee maxaan sameeyaa? Waxaan rabaa horta intaan ka jawaabo, waxaan rabaa hadday jirto gabar oo ninkeeda ka celisay shukaansi oo ka xaaraantimaysay, hanoo soo qorta, hanoo soo sheegta insha allah tacaala. Yaani waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano. Uma maleynayay nin adduunyada joogo maanta oo shukaansi laga celin karo inuu joogo, uma maleynaya runtii. Haddaan runtii idiin sheega waaye, nin oo shukaansi laga celin karo ma jiro. Marka waa wax nimanka haddii 80 sano jiraan, xataa haddii maanta nin 80 jir eh oo bakooro ku socdo, haddii la yiraa xaajiw gabar yaraa lagu haya magugu dara wuu istaagaya, wiil dhalinyara ah laga yaaba utuu toosisto, qamiiska toosisto oo diyaar u yahay mid kale inuu guursado. Xataa haddii 3 u joogto, xataa haddii 4 u joogto, inuu ku fikirin iyo teen furaa saan gabar dhan yar ku aroos, inuu yiraa laga yaabaa. Marka waa wax iska jira, waa natural, waa ninka wax ku jira waaye. Marka gabadhan intaan talada siirin, marka waxaan rabaa idinka maxay idinla tahay soo qor insha allah tacaala. Waxaan rabaa marka inaan dhaho gabadh walaashay khayr allah siiyo. Horta hal wax loo baahan yahay sadan hadda usoo noqono qadiyada oo kaftanka aan ka saarno. Waxaa loo baahan yahay labadan qofood meesha joogto, gurigooda joogto, waxaa loo baahan yahay gurigooda si ixtiraam iyo kalsooni inay ku dhisnaataa loo baahan yahay. Ixtiraam iyo kalsooni iyo walaaltinimo inay ku dhisnaato. Jaceyl haddii la waayo, raxmad haddii la waayo, maslaxo saasay noqonaysaa. Labadan qof jaceyl isugu imaanayeen, waa cirkaa laisla tagaa, jaceylkiiya baaba'aya. Then qofkan wuxuu le okay, jaceylku waa dhammaaday, maxaan sameeya? Then qof fiican waayo, wax badan iso, hadda waa u naxariisanaa. Marka ninkan ma jecli, laakiin wax badan oo isoo qabta, hadda waa isaga naxariisanaa. Naxariista haddii dhammaataa xun, laakiin qof walba wallaahi mar horaan kaad ku furi lahaa ilmaha baan kugu haystaa, wallaahi maalin kulama joogi laheen oo boorsadaada banaan kuu dhigi lahaa, ilmahan baan kugu sabrooya. Meesha haddii la gaar, runtii wax fiican maaha, waa xun waay, waa xun waay. Marka haddaan usoo noqono gabadhan oo shukaansi rabaa inaan usoo noqono, hortaal waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimanka aan rabaa inaan la hadlo, kadibna gabdhahaan rabaa inaan la hadlo. Nimanka waxaan rabaa inaan dhaho khayr allah idiin siiyo, timir gacanta kugu jirto mid geed saaran looma daadiyo. Haddii oo faamil fiicana haysatid oo ogtid xaaskaaga inay dhiikar qabto oo qarxayso, waxaan ku dhihi lahaa ilaahay weydiis inuu kuu barakeeyo, saa ilmaha loo burburin oo ilmaha loo dhameynin. Awood badan haddaadan laheyn, iska daabo, haba gelinbo. Dhaqaale haddaadan laheyn, sidoo kale iyadana kulama talina inaa iska daysidaan raba. Haddaa fuli tahayn, inaa iska daysidaan raba. Haddaadan caadil ahayn, inaa iska daysidaan raba. Nimanka qaarkood telefoonkooda oo marba haddii telefoonka keen lagu dhahay dhiibaysid, shukaansi ha gelin. Ninka hal waxaan rabaa inaan kuu sheego, marba haddii telefoonka keen lagu dhaho hoo aad dhahaysid, shukaansi ha gelin. Iska dhaaf qofka shukaansani. Mar labaadan ku celinaya, mar saddexaad nimankay ku socotahay, marba haddii xaaskaaga ku leedahay telefoonkaaga keen aan arko waxaa maanta la hadashay, qofkaa la hadashay, oo aad dhahaysid hoo aad dhahaysid, fadlan shukaansi ha gelin ee xaaskaaga ku ekow raganimadaada. Intaas waaye, meel wax kale ha sameynin. Intaasaan ku dhihi lahaa. Laakiin haddaa dhahaysid oo kale, aniga waa awoodaan leeyahay, dhaqaalaan leeyahay, caruuraan rabaa, madiya ahay, waxyaabo badan meesha keenaysta, ama shahwaan leeyahay, ama waaba rabaa inaan guursado aniga, halka badanaan rabaa, dan
u diyaar garow markaas waddada mari lahayd raganimadeedana laho xalka xaajideysa u xal lahaydna ka fikir. Gabadhaan rabaa inaan la hadda marka walaashay, gabadha walaashay waxaan rabaa inaan dhaho khayr Allah ku siiyo, haddaad rabtid inaad farxad ku noolaatid, hadalkan 10 mar aan ku celiyey, 100 mar aan ku celiyey. Dad badan oo dhibsadina waa jira, dad badan oo ku qanacayna waa jira, dad badan oo faa'iideeda arkayna way jiraan. Okay, hal waxaan rabaa inaan kuu sheegay gabadha walaashay, ninka ugu sheegay, adina hal waxaan rabaa inaan ku dhaho, telefoonka ninkaaga faraha ka qaad, ha fiirinin. Faraha ka qaad, haddaa fiirisid waa isdagaasheen. Telefoonkaaga itusaa tiri, wuu ku tusay. Laba mid ka mid ay noqonaysa, mid saddexaad ma jirto. Laba mid ka mid ah, in uu qofku la hadlaayey uu soo tirtiray, markaa fiirisid waxba aa ka waysid oo lagu yiraa suu kuma dhihin, been liyata faraha iga qaad lagu dhaho. Ama waxba inay jirin oo maskaxdaada un wax lagaaga sheekeyey inay tahaa laga yaaba. Tan koowaad marka waxaa waaye inaa wax ka sugaysid meesha oo lagu yiraa suu kuma sheegin, buuq badan iga daa marka lagu yiraaho, mid waaye. Waxaa kaloo laga yaabaa inaa aragtid sawiro meesha ku jiro, ama hadal aan weligaa lagu dhihin. Ninka waxaa laga 10 sano inay isqabtaan, 15 sano inay isqabtaan, 2 sano isqabtaan, hadal aadan weligaa lagu dhihin, ama 10 sano ka hor lagu yiri inaa aragtid qurux I love you iyo indhagad guduudan iyo qalbi iyo kiss iyo waxyaabad inaa aragtidaa laga yaabaa ku aragti meesha. taas haddaa aragtidna maxaa faa'iidaysaay? ciil iyo dhiikar iyo walwal iyo xanaaq iyo dagaal iyo shaki badan iyo guriga inuu burburo, ama shaki iyo cabsi inaa ku noolaatid, ama gurigaaga inuu burburo. Hal waxa iska dhaadhicinin, hal waxa iska dhaadhicinin. ninkanaa ka hor istaagin unaa kale aroos, wallahi iska dhaadhicine. niman badan oo laga furi naaga waa arag, laakiin waa sii guursadeen. Haddana xoog meeshan layskuma lahan, ma ka hor istaagi karta walaashay qaaliga. runtan kuu sheega waxaan rabaa marka inaan ku dhaho gabadha, ninkaaga waxaa tustaa kalsooni tus, jeceyl tus, gurigaaga ilaasho. coos jiilaal waa lama horaan marka, hadduu soo biibiiba xataa adil uu kuu soo noqona, hadduu soo warwareera xataa adil uu kuu soo noqona. kalsooni tus ninkan, inaad ku kalsoontahay adi isku kalsoono. waay aa utiqaadsan tahay gabadhaas inay rabta ninkii inay kaa qaadato, adi maxaa la'dahay adiga? waay adi lagaaga qaadana, intee kaa hadlaysan? maxaa isaga dhaadhicisanaya? gabadha kale kaa qaadanaysa aa ka hooseysid? kama hooseysid. ninkan gabdha kale dhan inuu fiiri, aduu kuu yimi, aduu kusoo doortay, soo maaha? jeceylkuulu meesha wuu jiraa, jeceylku jira. Hadduu rabo inuu ku furo gabadha markii hore inay furto, ninku ugu dhigay furu furay leedahay. Laakiin ninka hadduu rabo inuu furo waa ku furo, afkiisa kasoo bixi, kiis wuu dhaqaaqay, soo maahan? hadduusan ku rabin, hadduu kugu dhagan yahay, waa macnaheedu wiil waxaa jeceylaa jira, rabitaanaa jiro. rabitaankaas jira, ha sii goynin, ha goynin, meesha furin. Allah ku barakee. kalsooniyaa loo baahan meesha. Marka gabadha generali, gabdhaha walaashay usoo noqon doona, si generali gabdha waxaan rabaa inaan dhaho, gurigaaga waxaad ku haysataa inaad isku kalsoonaatid adiga. kow, haddaadan isku kalsooneyn waa burburaysaa. labo, gurigaaga inaad ku kalsoonaatid, ninkaaga inaad ku kalsoonaatid, kalsoonidana aad tustid. kalsoonida inaad tustid, tiraydo kalena xabiibi waa jeclahay, waa qof aniga ahayn, waa fiirinayna aniba waa ogahay, adigoo og inuu fiirinayo ku dhaga hadal, wuu xishoona. xabiibi aniga waa ogta, waa liishay, laakiin waxaan dhahay qof aniga ahayn maba fiirinayaba ninkan. tus inaad isku kalsoon tahay, marka saasoo kale u tustid, khalaas wuxuu dareemaa qof isku kalsoon oo cabsanayn inaad tahay. gurigaaga ka adkow, guriga adiga iskale boqoradiya adiga lagu imaanayo, gurigaaga ka adkow, naftaada ku kalsoono, ninkaana kalsooni tus. gabadha walaasheedan usoo noqdo, kulli idig talooyinkiina usoo qoraysaan. gabadha walaasheena waxaan rabaa inaan dhaho, taladii gabdhahaan sii aan rabaa adigan inaan ku siiyo, si gooni kuu siiyo. kowgu horo, ninkaaga waxaan rabaa buuqbuuq, hadda sheegaysi qof gurigeeda rabta inay ilaashataa tahay. laba furitaanna way dhaceen, kii saddexaada dhiman ugu dambeeyey, caqliga leedahay, telefoonkiisa waa iska dhigtay, adaa afka ku tiri, telefoonkiisa mar kale waa ka cabsanay inaan fiiriyo. ha ka cabsanin, sidiisaba isaga daaba, xataa hadduu meesha laha fiirina faraha ka qaad, xataa hadduu kuu dhaarto meesha kuasa, xataa fiirina faraha ka qaad. hadduu kuyiri waa kuu kalsoona xabiibi, waa kuu kalsoona, intaas leedhe asiga ku celi, banooni meeshiisa ku celi, xabiibi waa kuu kalsoona, intaas leh. khayr Allah ku sii, jazaakum allahu khayr, barakallahu fiikum, ilahi subxaana wataala idin wada xifdiyo. وإنه يسلو بسبوع صوص صو عدي حلقة كالو عصب إن شاء الله تعالى وإلى التلنتي أجزاكم الله خير بارك الله فيكم كفى إديسو تلاذنا صوقر ولا لها كالو مسيح قدي
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.